dhammaan jaaliyadii iyo dadkii oo dhan oo martidii waa u diyaar. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhaweynaynaa walaaltinimo, waxaan ku soo dhaweynaynaa isku duubniyo. Jaaliyad ahaan anagu caan baan ku nahay inaan soo dhaweyno qof kasta oo reer Soomaaliland, qof kasta oo ama siyaasi ama qof kasta oo shacbiya. Farxad bay noo tahay inaan caawa halkan ku soo dhaweyno. Soo dhowo baan leenahay haddaan jaaliyaddii reer Soomaaliland ee deganayd magaalada Baaris nahay. Dee waan isuraysan doonaa, aad baan ugu faraxsannahay imaatinka ay noo imanayaan madaxda ay ka socota jamhuuriyadda Soomaaliland. Yahanka Maxamuud Xaashi Cabdi madaarka Baaris maanta. Waxaan leenahay Maxamuud ku soo dhowow waddanka Faransiiska guud ahaan iyo jaaliyaddaba. Maxamed Xaashi Ruti waa musharax xisbiga talada waddanka haya, waa maayarkii hore, wadugii hore ee gobolka magaalada Burco, waa nin siyaasadda ka soo bilaabay halka ugu hooseysa ilaa iyo halka ugu sareysa. Waxaan leenahay Maxamed Xaashi, mar kale ku soo dhowow, asalaamu calaykum waraxmatullah. Siyaasi aad iyo aad umog weyn ka tirsan Soomaaliland xisbiga kulmiye, mudane Maxamuud ku soo dhowow dalka Faransiiska magaalo madaxdiisa Baaris International Airport Charles de Gaulle. Runtii bulsho aad u badan baa halkan caawa kugu diyaara, annagoo ku hayna ixtiraam weyn iyo qadarin weyn iyo qiimaha weyn aad mudan tahay. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba mudane soo dhowow, kuna soo dhowow Baaris. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhankiisa Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa u mahad celiyey bulshada qaybaheedii kala duwanaa ee ku soo dhaweeyey dalka Faransiiska. Ugu horrayn, Ilaahay baan uga mahadnaqayaa inaan nabadqab halkan ku soo gaadhay. Mar labaadka waxaan waxgaradka dhallinyarada iyo waayeelka qiimaha leh ee madashan igu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Baaris, waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta niyad samida. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaa kadib waynu iswaraysan doonaa wixii hadali waa inoo dambeeya. Ugu dambayn mar labaad aad ba umahadsantihiin.